halkan waa City FM oo aad ka dhigaysanaysaan 89 MHz online ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa habeen arbaco ay sii hooyeenayso qamiis ayaa la sugayaa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 16 bisha 2012 sanadda 2020. qodobada barnaamijkan idin kuga haynana waxaa ka mid ah: maxkamadda ciidamada qalabka sida uu xukunno kala duwan ku riday rag loo heesto inay dilal ka fuliyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho; mid ka mid ah siyaasiyiinta beelaha Makane oo taageeray Shabeelle kana hadlay go'aanka beesha kadib maalmihii ugu dambeeyay oo wararo kala duwan ay ka soo baxayeen beesha; qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Roble oo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb; madaxweyne Dani oo garowe shir kugu doomiyay; mid ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo oo ka warbixiyay ganacsigii ay la lahaayeen Kenya iyo wareegitaanka waddanka Ethiopia. barnaamijka ayaan idin kuga haynaa. sidoo kale waxaad maqli doontaan wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqday in la garab istaago si ay u helaan xuquuqda kaga maqan dowladda dhexe; iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo heshiis dhexdhigay beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin kugu haynaa saaxiibayaal. barnaamijkan uu soo saaray anigoo Guux ah, halkana idin kala socodsiinayo saaxiibkii Abuukar Yare ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya. intaasi oo dhan aynu ka horumarinno wararka caalamka iyo Isla Abuukar. aadaad umaadsantaa Cumar Guux. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. wafdiga ra'iisul wasaaraha oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari iyo Khoorkhoor iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiiro ka mid ah wafdigiisa ayaa ka tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi oo labadii cisho ee la soo dhaafay ay ku sugnaayeen, iyaga oo sii maray deegaanka Huurshe, waxaana garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq u soo dhaweeyay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya General Mukhtar Xuseen Afrax oo weli ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkaasi ka wada kulamo xal loogu raadinayo khilaafkii ka dhashay doorashada Hirshabeelle. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka hadlay banaan bixii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo ka digay in gobolka Banaadir laga abuuro khalalaaso amni daro. gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in dadkii shalay banaan baxa dhigayay ay ku jireen maleeshiyaad ubeysan, kuwaasi oo uu sheegay inay ka soo horjeedeen go'aankii dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya. ugu dambeynna saaxiibyaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa gudoomiyey shirka dib u habaynta iyo kor u qaadista dakhliga xukuumadda Puntland. kulanka oo uu madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa waxaa guddiga dib u habaynta dakhliga hoose ay ku soo bandhigeen warbixino ay ka soo ururiyeen wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka, taasi oo lagu soo bandhigay dakhliga hoosaadyada ay qaadaan. guud ahaanna waxaa intaasi iga eg saaxiibyaal wararkii caalamka. markana aan dib idinkugu celiyo Cumar Guux iyo barnaamij wareedka caawi Soomaaliya. Cumar, aadaa umaadsantahay Abuukar. aynu ku bilaabno Hirshabeelle. wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mukhtar Xuseen Afrax oo maalmahan ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaaladiisa Beledweyne, ayaa waxa uu wadaa dib u heshiisiin uu u sameynayo labo maleeshiyo beeleed oo maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. beelahan ayaa dhibaatooyin kala duwan isgaarsiiyey, iyagoona hubab noocyadiisa kala duwan leh isticmaalay si ay markaasi midba midka kale uu weerar ugu qaado. hase yeeshee, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmo ka hor halkaasi tegay islamarkaana ku sugan Isla Beledweyne ayaa waxa uu isugu yeeray fadhi lagu heshiisiinayay beelahaasi ku dagaalamay gobolkaasi Hiiraan. odayaasha labada dhinac ayaa isugu yimid kulan ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo lagu heshiisiinayay beelahan ku dagaalamay. odayaasha labada dhinac ayaa sheegay in ay xilligan wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin qaadashada nabad waarta. beelihii halkaas ku dagaalamayay ayayna ugu baaqeen in xilligan wixii ka dambeeya aysan jirin wax colaad ah. wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtar Xuseen Afrax ayaa waxa uu ka hadlayaa dhibaatada ay leedahay colaadda, waxaana uu ugu baaqay labada dhinac halkaasi ku dagaalamay islamarkaana heshiiska halkaa ku gaaray inay ilaaliyaan nabadgelyada aysanna la imaanin midkood waxa keeni kara dagaal. bismi illahi raxmaan raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan rabaa meeshan inaan marka hore ka mahad celiyo labada dhinac oo walaalaha ah oo deegaankan wada degan Beledweyne
oo aqbashay inay meesha isugu yimaadeen oo go'shaan ka soo wada qayb galaan si ugu heshiiyaan waxyaabaha dhaxmaray. Marka hore idinka mahadcelinna labada dhinac, afar makano iyo afar samatalis. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka labaad, go'shaan waxay la mid tahay gogol hadda ka hor aan dhignay oo ayadan dib u heshiisiin lahayd oo lagu xalinayo khilaafaadkii iyo waxyaabihii isdilka ahay oo dhexmaray dadka deegaankan wada degan. Carab ilka isugu dhow khilaaf waa dhexmaraa, laakiin waxaa muhiim ah in laga wada heshiiyo. Aniga waxaan ka socdaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka. Go'shaan dib u heshiisiinteedana wasaaradda arrimaha gudaha idin dhigtay. Waxaan rabaa in laga wada heshiiyo wixii dhacay oo labada dhinac dhexmaray, kadibna horey looga socdo. Dadkan waxaa deeqa dowladnimada waagii dowladaha ay jireen waddankan dilkan kama dhici jirin, iyo dhibaatooyinkan dadkan isbedeli jirin. Waxaa keenay dowlad la'aanta in nabadgelyada iyo nidaamka dowladnimadan laga wada shaqeeyo. Wixii khilaaf iyo dil oo dhacayna laga heshiiyo, xaqa la isku leeyahay leesisiyane waa codsanaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay wixii kaabitaan ah oo isu keenid ah oo garabgal ah inaan qaybtaana ka qaadanno. Dadka nabadgelyaha deeqdo, dadka dowladnimada deeqdo, arrinkaas inaan ka wada shaqeynna waa codsanaynaa inaan gacan weyn ka geysataan. Annaga waxaan nahay shaqaale idiin adeego, waxaan rabnaa inaan idiin shaqeyno, waxaan rabnaa inaan garabkiina taagnaano, adinkana waxaan rabnaa dowladnimada iyo nabadgelyada ka shaqeysaan. Waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka waxa ay markaasi xukunno kala duwan ku riday rag ay sheegtay in ay dilal kala duwan ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamuud Cali Cumar Daacad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta Arbaca waxay xukun ku riday rag dilal ka geystay Muqdisho, kuwaas oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay dilal saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Raggan oo laba ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulaahi Axmed Muudi. Xeeraalinta maxkamadda sare ee dalka ayaa ku eedeysay in 13-kii bishii Noofeembar ee sanadkii 2019 ay si wadajir ah u dileen Cali Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 10-ka bishan ayay maxkamaddu soo gabagabeysay dhageysiga dacwadaha. Ugu dambeyn maanta ayay maxkamaddu go'aan ka soo gaartay, sida warbaahinta ula wadaagay Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Marka ay dhageysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen labada eedaysan oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulla Maxamed, sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladihii ay dilka ku fuliyeen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah kow cadeymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane, labo sawirada labada marxuum, iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulla Maxamed, saddex bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane, marka ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaaca ee eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow Cumar Aadan Maxamed, labo Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulla Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan Racfaan. Wabillaahi tawfiiq. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxay xukumo isugu jiraan dil iyo xabsi ku riday rag loo haystay inay dilal u geysteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyay dilal iyo dembiyo kale. Maxamuud Daacad, raadiyaha iyo telefishinka City, Jawhar. Aad oo maasan tahay Daacad. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar ku aadan in mid ka mid ah beelaha dega gobolka Iiraan iyo sidoo kale shabeellada dhexe qayb ka mid ah oo sheegayay in beeshaas qayb ka mid ah ay taageero u muujisay islamarkaana ay ka barbar dagaalamayaan xuudka maleeshiyaadka ku hoggaaminaya qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan. Haddaba mid ka mid ah siyaasiyiinta beesha afar makane ayaa waxa uu noogu soo booqday istuudiyaha City FM ee ku leedahay magaalada Jowhar. Beesha makane horta waa beel ka mid ah
beelaha deegaanka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waa siyaasi Xasan Ciise Cusmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha afar makane ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxa uu nagu soo booqday xarunta warbaahinta City ee magaalada Jowhar, waxaana uu ka hadlay go'aanka beesha ee la xiriira dhismaha Hirshabeelle. Waxa uuna sheegay in uu taageersan yahay Hirshabeelle balse uu cabasho ka qabo hannaanka Abood Qeybsi ee guud ahaan dhismaha min maamul degmo ilaa heerka labada gole ee ugu sarreeya Hirshabeelle. Waxa uuna ka digay in beesha ay wax ku raadiso nidaam foodo ah. Beesha Makane horta waa beel ka mid ah beelaha deegaanka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waliba waa beel ka mid ah beelaha ugu faca weyn, haddaa mug ahaan la yiraahdo iyo haddaa taariikhiyan la yiraahdo. Makane beel uu ku kaban yahay ama uu garab istaagay oy sanaadiintii, odayaashii, cuqaashii, siyaasiyiintii ay uga hadashay arrinkaani ma jiro. Makane waa 44 jifo oo ka kooban 4 jifo oo waaweyn ama 4 oday oo waaweyn. Oday kastana wuxuu u dhigmaa 11 jifo. Cadadii intaas la ekayd ayaa lagu soo koobay 3 xildhibaan oo kaliya. Hataa ma dhamma 4tii waaweyneed hataa tiro aanan u qaybsaneyn ama aanan u qaybsameynin ayay Makane uga fadhiyaan. Sidaa daraadeed waxaan leeyahay wax meesha yaalla wayna wada qaadaan oo wayna deeqaan, balse waa mid markii mid waliba xaqa uu leeyahay laga siiyo. Qof waliba wuxuu mudan yahay in mansabku Hirshabeelle ka yahay waan ogsoonahay. Waxaan codsanaynaa in xuquuqda rasmiga ah oo aan ku leenahay Hirshabeelle inaan helno. Waxaan ugu baaqayaa beesha aan ka soo jeedo ma aha xilligii dhibaato wax lagu doonayay lama joogo, xilligii aamusnaan wax lagu helayayna lama joogo. Annagoo cabasho nabadeed gudbinayno, xaqana aanan ka durgeynin, xuquuqda aan ku leenahay gobolkaas Hiiraan gaar ahaan gobolka Hiiraan gaar ahaan caasimadda maamul goboleedkan Hirshabeelle waa wax aan ogsoonahay, ummadana ay wada ogsoon yihiin. Sidaa daraadeed anigu waxaan ku baaqayaa waxaan leenahayna yaanan ka tagin, waxay cid kale leedahayna yaanan hunguriyeynin, laakiin ilaa aan ka helno xaqa aan leenahay oo maamulku dhan uu ku saleysan yahay min gobol, min degmo iyo min dowlad goboleedba, waxaan inoogaga maqan ilaa aan ka helno hangalka ay halganka la bilaabayo ama hore loo bilaabay inaanan dib ugu noqon ayaan ugu baaqayaa. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa isa soo tarayay nabadoonno iyo siyaasiyiin ku abtirsada beesha afar makane oo diidan ku biirista jabhada Xuud oo uu ku biiray mid ka mid ah shakhsiyaadka beesha oo sheegay in Makane ay garab joogto Xuud iyo xulufadiisa. Waxaana taasi beddelkeeda ay sheegeen dhaqanka iyo siyaasiyiinta Makane in beesha ay ka madax bannaan tahay go'aanka Xuud iyo xulufadiisa, qaybna ay ka tahay Hirshabeelle. Inkasta oo sida ay sheegeen ayaan ka helin wixii ay ka mudnaayeen Hirshabeelle. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maalmahanba ku sugan Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusa Mareeb. Inta aanu gaarin galabtu waxa uu gaaray magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay Ra'iisul wasaaraha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ku weelinaya socdaalkiisa ku aadan in uu markaasi hoolo shaqo u aaday degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Intaasi ayuu kula hadlay shacab weynihii soo dhoweynayay Ra'iisul wasaaraha, waxaana uu ka tacsiyay Allaha u naxariistay saraakiishii lagu laayay inta u dhaxaysa Gureceel iyo Ballanballe, isagoona sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku amray in dadkii ka dambeeyay dilalka saraakiishaasi gacanta lagu soo dhigo. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka ee sida arxandarada loo laayay. Ayaan waxaan rabaa halkan inaan ka muujiyo sida aan aad iyo aadka uga xumahay tacadiidii iyo dhibkii loo geystay.
dadkii geysteen waxaan faray madaxweyne Axmed Qorqor in sidoo ugu dhaqsiya badan loo soo qabto sharciyana loo horkeeno marka dhamaantiin iyo dhamaanteen waan idin kaga tacsiideynaya midda labaad Cabid Waaq waa hoygii nabadda iyo tacliinta aad ayaan ugu faraxsanahay waan idinkaga cudurdaarayaa waqtiga aan idinka soo daahnay laakiin waxaad ii muujiseen soo dhoweyn aad iyo aad u sarraysa waxaan kaloo idinkaga mahadcelinayaa horeyna aan u ogaa wadaniyaddiinna waxaan leeyahay hanti ay macaan waan midaan maasha allah waa mahadsan tihiin waa qalbigii soomaaliya tihiin waa laydin ogyahay waa idin maqannahay waan idinku seexannaa soo dhowaada aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa dhuuso mareeb oo ah caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka galmudug haddaba ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku baaqay ka qayb qaadashada garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuuso mareeb oo maalin ka hor u dhagax dhigay waxaa warkan soo koobaya zakariyo cusmaan cabdi ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa mashruuca nashqadaha caasimada galmudug ka daafuray magaalada dhuuso mareeb roble ayaa sheegay in khibrad gaar ah u leeyihiin nashqadani waxa uuna bulshada galmudug ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuuso mareeb u dhagax dhigay dhanka kale wuxuu shaaciyey in uu doonaya in ay gaaraan maamulada kale ee ka koraya waa haddii ay diyaar u yihiin sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare roble marka aan hoos idinkuga dhigay magaalo madaxda galmudug eerboorkeeda qofkii yimaado calosha xanuunaysa waxaan rabaa inaad danqataan oo runta isku sheegtaan waad awooddaan mar koowaad iyo mar labaad dalka idinkaa ugu maalqalbsan uguna lacag badan daaraha ugu dhaadheer leh haddaad tashataan ummadda kale ummadaha kale way idinku dayanayaan caalamkana waad la qabsanaysaan halku dheg ayaan halkan kala kulmay oo ah in galmudug laga dabageeyo dadkii ka hormaray ila qaabta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo aniga shaksi ahaan dadkii idinka hormaray laakiin waa inaad idinka ay qalbigiina ka timaadaa haddaad tihiin bulshadii reer galmudug intaa haddaan kaga gudbo safar ayaan ku jirnaa safar dheer walaalkay marteella wuxuu dhahay waddada afarta kilomitir aha labaan qaadanay labaan kaa rabaa labadaas aniga iyo madaxweyne qoorqoor laba noogu kala qaybiya qaybteeda oo diyaar ayaanu ahay sekriye cusmaan cabdi raadiyaha iyo telefishinka city magaalada jawhar aada u maadsantahay sekriye madaxweyne deni waxa uu shir ku guddoomiyey magaalada garowe ee caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedkaasi puntland madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa guddoomiyey shirka dib u habaynta iyo kor u qaadista dakhliga dowlad goboleedka puntland kulanka waxaa ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland axmed cilmi cusmaan karaash waxaana guddiga dib u habaynta dakhliga hoose ee dowladda puntland ay soo bandhigeen warbixinno ay ka soo ururiyeen wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee puntland taasi oo lagu soo bandhigay dakhli hooseedyada ay qaadaan afhayeenka madaxtooyada puntland jaamac dabaraani ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulanka marka uu soo dhammaaday kadib madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi deni waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka dib u habaynta dakhliga dowladda iyo kor qaadista dakhliga shirkaasi oo uu madaxweynaha ku weheliyey madaxweynaha ku-xigeenka dowladda mudane axmed cilmi cismaan karaash waxaa guddida dib u habaynta dakhliga dowladda ay la wadaageen golaha warbixin maqal iyo muuqaal ay kusoo gudbiyeen oo qurux badan taasi oo ay kusoo bandhigeen dakhli hoosaadyada ay qaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda puntland waxaa tan ujeedkeedu uu yahay in la tayeeyo lana tashiilo dakhliga lana hubiyo dakhliga guud ee kor sidii loogu qaadi lahaa iyadoo la tayeynayo oo la horumarinayo dakhli ururinta waxaana ay tani ay saldhig u tahay hirgelinta khasnada midaysan ee dowladda puntland iyo weliba in aan
عشورة يدخل لقاضي أي سنميل دحي كله من إن عليس كلاجا إلى عليه طبعا شعب كبنتلان وقرش تيين أو دين عمالية دا يهرمرين تاه شركة وحاكة قيب قلي حبناها قولها وزيرة دا دولة بنتلان أقاسم ياشا قود قريقان كقود هانت الدور كقود بانقيقا دولة دا حسابيها قود يولي باقار كمي دا قدوم ياشا دقموين كبنتلان يو سراكيل مدحتويو مدحينها دولة بنتلان مدن سعيد عبد الله الدني وحاو بوغادي واربحين تاسي يسو قود بيين قود داد وحابين تا دخلقا دولة دا صغرة وحاونا فريد مان هايدها كاري دولة دا إن لغالا شقيه قود دا يقود هان باود تير لغا شقيه هيرقلين تا ندام كا خسنا دامي دايسان وطبعا لغا بلادو كود بيشا سي توسا ودغان جليسا هالكاسين ويحي دخلي اه ودالكا صغرة dal iyo dibadda ka soo gudaha iyo dibadda ka soo galay dabcan ay toos ugu dhici doona khasnada midaysan oo xisaabiyaha guudnaa uu golaha ka sheegay in hirgelinteedu kooda bisha ay bilowmayso xagaasi lagu wada shubayo wixii kharashadaasi loo mideeyo gudahaan ba dakhliga dalka soo gala si loo tayeeyo kharashka baxayna loo tashilo waxa ay gudahaan ba tan qayb ka tahay dib habaynta guud ee dawladdu ku wado nidaamka maaliyadeed ee dawladda iyo siyaasadda madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ee tayeynta iyo tashiilka maaliyadda Puntland oo haatan si weyn loo dareemay labadii sano lana qorsheeyay mustaqbalka higsiga koowaad inuu yahay hirgelinta nidaamka khasnada midaysan oo Puntland markii ugu horeysay laga hirgelinayo aad iyo aad baa mahadsan shirka ayaa waxa ka qayb galay wasiirada agaasimiyasha guud xisaabiyaha guud garyaqaanka guud hanti dhowraha guud bangiga dawladda gudoomiyasha qaar ka mid ah degmooyinka la taliyaal madaxweyne iyo saraakiisha madaxtooyada Puntland qaybii dhexe barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal meel ka soo joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawadadan ka leenahay online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com ayaad si toos ah nooga maqleysaan aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo Abuukar Cali Maxamed aadaadu ma santaa Umar Guux رئيس الوزراء حكومة فدرال كسوماليا محمد حسين روبلا إيو وفد وغامنا يو أيا وحا إيقارين ديك مدى عابود واق إيو وخويق قبل كالقدود وفد رئيس الوزراء هو يكمتيهين مدحوينها الدولد قبلات كالقل مدوك أحمد عبد كاري يو خورخور يو كوحيقين كيسا إيو وزيرو كمت أو وفد كيسا أيا كتاقي مقالة دو سمرابة عاصمة مامور كاسي أو لبدي عشو إلا صدافة يكو سغنايين iyaga oo si maray deegaanka Huurshe waxaana garoonka diyaaradaha ee degmada Caabud waa ku soo dabeeyay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya general Muqtar Xuseen Afrax oo wali ku sugan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkaasii ka wada kulamo xal loogu raadinayo khilaafkii ka dhashay doorashada Hirshabeelle gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa ka hadlay banaan bixii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isaga oo ka digay in gobolka Banaadir laga abuuro khalalaaso amni daro gudoomiye Umar Finish ayaa waxa uu sheegay in dadkii shalay banaan baxa dhigayay ay ku jireen maleeshiyaad u beesan kuwaasi oo uu sheegay inay ka soo horjeedeen go'aankii dawladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay dawladda Kenya ugu dambeyn saaxiibyal madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa gudoomiyay shirka dib u habaynta iyo kor u qaadista dakhliga xukuumadda Puntland kulanka oo madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Ahmed Cilmi Ismaan Garash ayaa waxa gudiga dib u habaynta dakhliga hoose ay ku soo bandhigeen warbixino ay ka soo ururiyeen wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee maamulka taasi oo lagu soo bandhigay dakhliga hoosaadyada ay qaadaan gudahanna waxa intaasi iga eeg saaxiibyaal wararkii caalamka markana aan dib idinkugu celiyo Umar Guux iyo barnaamij wareedka caawiye Soomaaliya Umar aadaa u maasantay Abuukar Soomaaliya waxa ay maalin ka hor xiriirka u jirtay dawladda aan diriska nahay ee Kenya waxa soo baxayay ganacsatada in ay markaasi walaac ka muujiyeen hase yeeshee wararkaas ganacsato qarkood ayaaba diyaar u noqday in gabi ahaanba loo wada jiro xiriirka dawladda Kenya ganacsatadii qaadka ka keensan jiray wadanka Kenya isla markaana sheegay in iyagu ay ahaayeen ganacsatada ugu waaweyn dhamaan ma ahan ganacsatada Soomaaliyeed waa kuwa ku sugan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa ay sheegeen in Kenya xiriirka loo jiray ay sabab u ahayd in lacagahoodii iyo sidoo kale qaadkii dhibaatooyinka kala duwana loo marayay in ay ka haraan
waxay sheegeen in ganacsigooda ay u wareejiyeen waddanka Ethiopia oo diyaarado marka ay ka soo raaci jireen Kenya oo aan loo ogolaan jirin in ay wax yiriis oo gacantooda soo qaado inay saaraan diyaarada. Hase yeeshee haddu waxa ay sheegeen in wax walba markaasi loo ogol yahay. Waxa warbixintan soo koobaya Maahir Tabakal. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka keenay jiray waddanka Kenya ayaa sheegeen in qorshahooda ganacsi gaar ahaan qaadka ay u wareejiyeen waddanka Ethiopia. Mid ka mid ah ganacsatada ayaa sharaxay waxa ay ku kala duwan yihiin ganacsiga Kenya iyo kan Ethiopia, maadaama dawladda Soomaaliya ay xiriirka oo dhan u jirtay Kenya. Dhanka kalena, ganacsatada qaadka ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan go'aanka dawladda ee xiriirka looga jaray Kenya. Shacabka ku dhaqan dalka ayaa si weyn u soo dhaweeyay go'aanka dawladda Soomaaliya ee ah in xiriirka loo jaro Kenya. Anigu waxaan ka mid ahaa ganacsatadii ka keenay jirtay qaadka Kenya. Bilxaqiiqa, haddaan nahay ganacsatadii qaadka Kenya ka keenay jirtay waa dhibbanayn. Waa waxaan ugu jirtay naf dhici weyday. Sababtoo ah waxaan ahayn dowlad iyo rayid wada ganacsanaya, dowlad iyo rayidnama wada ganacsan karaan. Tusaale, diyaaradaha qaali, lacagta qaaligaan nagu kiraysnaa lama ogolayn, oo dowladda Kenya ma ogolayn buuggaas in la saaro. Waxaa lagu tuuri jiray wajeer. Maadaa ka gaartay markii madaxweyneynii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joojiyey oo aan dowladda qirada la yeelanay oo aan wareegnay Ethiopia. Waxaad aragtaan in diyaaraddii aan ku rarayno Kaluun oo aan badeeca ku bedelayno shalay, meeshii lacag kaasha aan dhiibi jirnay hadda badeecaan badeeca ku bedelaynaa, oo laba dowladood oo wax isdhaafsanayna. Tusaale, talaagadan hadda u jeedaan dee waa midda loogu talagalay micnaha friisirkii Kaluunka weye. Waxaan u mahadcelinaynaa go'aankii qaatay dowladdeenna Soomaaliyeed oo ay noogu joojisay Kenya. Waxaan kaloo taageeraynaa go'aankii ay ku qaadatay in xaragaba loo jiro. Waa soo dhaweynayna, waa tallaabo geesinimo oo lala soo daahay. Waxaan filayna markaan ka horba in looba jaraba Kenya waxba nagama soo geli jirin, badeecooyinkeenina waa idiid inay qaadato. Arrinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay oo ah in xiriirka loo jaro, xiriirka diblomaasiyada loo jaro Kenya, waa qodob runtii aad iyo aad qulubteena u gelgelay oo aad loogu baahnaa. Waxyaabaha kale ee aasaasiga ah ee la xiriirana dowladdu ku sii darto. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ciidamadooda oo midowga Afrika ka tirsan inay weli dalkeena ku guda joogaan, aysan ogolayna in masuul Soomaaliyeed uu tago gobolka ay ugu joogaan. Masha Allah, horta arrin aad wanaagsan weeye, waa arrin aan ku taameynay arrintaas. Oo dhibaato badan ay ciidamadeedu ku hayaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubaland, isla markaana ku burburisay shirkado isgaarsiin iyo hantiyo kale. Maahir Cabdi Isxaaq, Radio ITV City, magaalada Jowhar. Aad u mahadsan tahay Maahir. Muqdisho, shalay waxaa ka furmay shirweynaha haweenka Soomaaliyeed oo ay markaasi kaga arrinsanayaan xaaladda guud ahaaneed ee dalka iyo sidoo kale xuquuq ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay uga maqan tahay. Maanta, qaar ka mid ah wasiirada ku jira xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ku jira ayaa waxa ay Muqdisho ku yeesheen kulan markaasi ay isku baranayeen, isla markaana ay iskaga xog wareysanayeen qoondada haweenka ee sanadka soo aadan 2021 doorashada dalka lagu wadan ee ka dhacdana ay qayb kaga noqdaan. Warbixintan mar kale waxaa soo koobaya Zakariya Cusmaan Cabdi. Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in la garab istaago haweenka xuquuqdooda ku raadinaya inay talada dalka qayb ku lahaadaan. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka sinnaadaan raadinta xuquuqdooda oo ah inay qayb ka maamulaan dalka. Waxaan kaloo leeyahay walaalayaalow, haweenka qoondadooda waan doodnaa, laakiin markii doorashada aan aadno waan kala furfurannaa. Yaan la kala furfuranin sida loo duuban yahay, loo wada duubnaado. Haweenka kulligiinba waa mahadsantihiin. Kaliya waxaan u soo istaagay inay tahay maalin taariikhi ahayd, caawana ay tahay habeen xasuus inoo maaragtay inoo leh oo noqon doonta inaan midaan isku marxabayno ilama aa ka tegaysaana. Siday u sheegtay gudoomiyaheena Batuulo, aan wada joogi doono insha Allah. Innagoo ka faa'iidaysanayna wasiiradeenna mayalka fiican oo
way aragnimada iyadoo yar naga wada caqli badan naga waayay aragsan naga aqoon badan kulligeen oo dhan isku kaayay haysta oo isku kaayay wada annaga ka faa'iideysanayna hoggaankeeda suuban sanadkan insha Allahu ta'ala konton konton sheekadu waa dhaaf hal meel wada jooga ka ay ka arinsanayaan een arin arimahoodii een sharaf ayay noo tahay sida maanta aan ku wada hadalnayba ama go'aanadeenu uu ahaa inaan xuquuqdeena ku raadino wada jir aan ku dadaalno boqolkiiba sadankii ee in ka badanba qabdhaha Soomaaliyeed ee aqoonyahannada oo halgamayaasha wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya dhankooda halkaas ka hadlay marka waa mahadsantiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee dadnimada leh ee noo soo dhaweeyeen waa idinka gudoonay af boon ilaala saxafuun ay isu keentay shanta dowlad goboleed haday tahay wasaarado iyo haday tahay gudoomiyaal ila heer degme ila heer gobol ila iyo consul ay isu keentay aad baan ugu faraxsanahay wasiirad ilaahay baa ka abaal marinaya kala socda oo iyagana goobta ka maqneen dhamaantiin waa mahadsantihiin waxaan leeyahay marti sharafta waxaan la qabaa soo dhaweynta iyo dadkii igu horeeyay ku soo dhawaada magaalada Muqdisho meeshaan ku sugannahay waa degmada Cabdi Casiis Hotel Elite Lido waa jawi aad u qurxoon waad arkaysiin waxaan rajaynayaa waqtigiina Muqdisho inaad ku raaxaysataan Zakariya Cusmaan Cabdi Raadiyaha ee Television City magaalada Jawhar aadaw maasantaa Zakariya qaybihii dambe ayaan isla soo garanay saaxiibayaal inta aynu soo gabagabeyn aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo Abuukar Cali aadaw maasantaa Umar Guux Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wafdiga Ra'iisul Wasaaraha oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Xoorxoor iyo ku xigeenkiisa iyo wasiiro ka mid ah wafdigiisa ayaa ka tagay magaalada Doosmareeb ee caasimada maamulkaasi oo labadii cisho ee la soo dhaafay ay ku sugnayeen. iyaga oo sii maray deegaanka Huurshe waxaana garoonka diyaaradaha ee degmada Caabud waa ku soo dabeeyay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya general Muqtar Xuseen Afrax oo wali ku sugan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkaasii ka wada kulamo xal loogu raadinayo khilaafkii ka dhashay doorashada Hirshabeelle gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa ka hadlay banaan bixii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho isaga oo ka digay in gobolka Banaadir laga abuuro khalalaaso amni daro gudoomiye Umar Finish ayaa waxa uu sheegay in dadkii shalay banaan baxa dhigayay ay ku jireen maleeshiyaad u beesan kuwaasi oo uu sheegay inay ka soo horjeedeen go'aankii dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya ugu dambeynna saaxiibyaal madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dania ayaa gudoomiyay shirka dib u habaynta iyo kor u qaadista dakhliga xukuumadda Puntland kulanka oo uu madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Garash ayaa waxaa gudiga dib u habaynta dakhliga hoose ay ku soo bandhigeen warbixino ay ka soo ururiyeen wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee maamulka taasi oo lagu soo bandhigay dakhliga hoosaadyada ay qaadaan gudahanna waxay intaasi iga eeg saaxiibyaal wararkii caalamka markana aan dib idinkugu celiyo Umar Guux iyo barnaamij wareedka caawi Soomaaliya Umar aadaw maasantay Abuukar gudahanna saaxiibyaal waa eegayntaas barnaamijkii caawi iyo Soomaaliya oo uu soo saaray anigoo Guuxa halkana idin kala socodsiinayay saaxiibkii Abuukar yare ayaa dhanka farsamada iga qaabeynayay isla wararka caalamka Abuukar ayaa inoo akhrinayay inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana qiyaaray isma dhaafno